maanta waxaan u imaanay xaflad oo faraxdin leh. Maanta waa maalin farax leh, waa maalin oo taariikh ah. Sababta weligay ma arkin chief sidaa loogu caleema saari oo meel kasta loogu imaanay. Maanta taree dhammaajaalay way ogyihiin, wayna idin soo salaamayeen. Salaantooda ma qaadeen? Inay xafladan ka soo qayb galaan way jeclaayeen, laakiin ma imaan karaan. Hawlaha badan iyo waxa ay hayaan maayaan. Marka anay idhee naga gaarsiiya Liboy Ward iyo dadweynihii Liboy naga gaarsiiya, waad qaadeen sooma. Midda labaad, waxaan ka hadlayaa jiifka cusub. Horta Ilaahay baa siiyey, Ilaahay awooddiisay ku noqotay inuu maanta chief noqdo oo dowladda uu mas-uul ka noqdo, dadweynihii reer Liboy uu ka noqdo mas-uul. Marka Allaha kugu asturo. Waxaan ka codsanayaa inuu dadweynahan sida la ii sheegay, meeshan Soomaali weyn ayaa degan. Marka dadka inaad cadaalad u noqoto oo baario baa lagu dhahay sidaa maqlay. Marka baario aad noqoto, very kind person, inaad very kind person aad noqoto oo dadka kan weyn kan yar odada gabadha kulli aad dhagaha u raariciso. Waxaa kaloon maqlay jiifafkii sii horreeyay in kulli ay shaqadooda ay dhammaysan. Marka waxaan rabaa dadweynaha, sidaad cadaalad ula shaqeyso waad dhammaysanaysaa. Weli waxaa la arkaa in contract lagugu daro. Marka waxaan rabaa maaragtay inaad dadweynaha siduu sanadkiisa u dhammaysan karo, waxay waaye inaad idinka nabad ula shaqeysaan. Diyaar ma tihiin inaad nabad ula shaqeysaan jiifka cusub? Diyaar ma tihiin gacanta taaga jiifafka? Runtii tafadalan, taa kawaatu nyamaze. Jiifafka shaqada ay hayaan wax qaban kara ma jiro. Annaga dadkana soo doortay badi baarlamaankii meelahaasaan jirna, wax habeen i dharaar shaqaynaa waa jiifafkan oo maslaxa kulli ku jiraan. Marka jiifafka hala la shaqeeyo, fidnana yaa la gelinin. Wiilkaa yaroo hadda jiifka laga dhigay, hala la shaqeeyo habeen i dharaar, runtana haloo sheego, been yaa lagu dhaqin. Diyaar sooma? Runta muu sheegaysaan? Idinkoo walaalaad la shaqaynaysaan sooma? Annagana si fiican ayaan garab ugu nahay, waana wada shaqaynaynaa. Waxaa kale jiifafka waxaan ka codsanayaa, jiifafka shaqo weyn ayaad haysaan. Midiyaha waxa ka socda waad la socotaan. Senatka iyo baarlamaanka inay leeyihiin North Eastern.